haatan dhegaystayaal waxa aad ku soo dhawaataan barnaamijkii habeen walba sabti ah hadaha iyo kale aad nooga barateen ee martida mikrofoonka waa kan Cabdi Axiis Xuseen Cismaan oo nala socodsiya. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal waa markale iyo barnaamijkeenii martida mikrofoonka. Todobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madobe oo ahaa gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya haatanna ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan ka wareysanayaa qorshaha iyo shirarka wadatashi ee ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay ee la doonayo in lagu dhiso maamul goboleed loo sameeyo gobolada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Aan ugu horeyn mudane Aadan Madobe ku soo dhawow barnaamijka martida mikrofoonka ee idaacadda VOA. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa bal inaad si kooban iigu sheegtid halka ay marayaan wadatashiyada iyo qorshaha ka socda magaalada Baydhabo ee la damacsanayay in lagu dhiso maamul goboleed goboladaasi Koonfur Galbeed ay yeeshaan. Aad u mahadsan tahay. Arrintii maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Muddo badan bay arrintii soo socotay. Arrintana waxaa abaabulay 2017 shacabka deegaanada lixda gobol degan iyo ka timid odayaasha dhaqanka iyo waxaa bilaabay bulshada deegaanada degan ayaa bilaabay xataa siyaasiinta ma abaabulin barnaamijka marka hore. Marka hadda meel fiican bay maraysaa danaha ugu dambeysay waxaa maaragtay ay dhammaysteen markii loo gudbay oo feeskii labaad shirka uu u gudbay waxay maartay islaaf darteen lixda gobol man shan xubnood oo laga keenay oo maartay iyo lix qof oo ay munaasho lagu siiyay inay doortaan guddi steering committee la yiraahdo oo hoggaamiyo shirka guddigaas oo muddadiis ku dhan ku ekaan doonto markay magacaabaan guddi doorasho. Marka waqti cayiman miyaa jira oo aad filaysaan in si rasmi loogu dhawaaqo? Waxay ku xidhan tahay keliya oo la sugayaa in maaragtay dastuurka la ansixiyo. Dastuurka balanariga laga ansixinayo ergada ayaa ansixinaysa. Dastuurka markii la ansixiyo waxay leeyihiin muddada waa lasoo koobayaa. Markii hore intii dadka la sugahayay oo wadatashigii dheeraa lagu jirayba muddo badan maaragtay arrinta ayaa la sugahayay. Hadda marka waxaan u malaynayaa adiga bishaan hadda aan ku jirno January bisha kale naga horeyso Febraayo ama marso hore aanteeda shirkaas inuu gabagaboobo oo dowlad goboleedka la dhiso iyo hadda lagu rajweyn yahay hadii aan leedno. Waa tahay Aadan Madobe, sidaan la socono madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadlay shirarkan iyo qorshaha Baydhabo ka socda, dowladda Soomaaliya madaxweynuhuna waxaad moodaa in mowqifkoodu yahay mid ay ku taageersaniin oo keliya qorshaha saddexda gobol ee lixdan gobol aanay iyagu ogolayn. Marka sideed u wajahaysaan arrintaas? Ma dadka shirkaas wada oo shacabiga deegaanadaas degan hore ay ugu hadleen arrintii Addis Ababa oo heshiiskii maaragtay meeshaas lagu soo gaaray oo yacni dadka shirka Baydhabo ka waday oo gogishiisa meesha taalayna ka biidiideen maadaama magaca dowladda lagu soo galay taas hoogaha wili inay ixtiraamayaan ayaa madaxda dowladda laga dareemayaa. Laakiin waana ujeedaan arrinta hadda loo fadhiyo Baydhabo inay dastuurkana waafaqsan tahay oo shirka Addis Ababa magaagii lagu soo gaarayna aan waafaqsanayn dastuurka. Sabab ku taabtoo ah dastuurka ku meel gaarka wuxuu qorayaa dowlad goboleed waxaa noqonaya laba gobol iyo ka badan oo isku raacaya rabitaankooda deegaanada shacabiga degan ayaga fur u yihiin. Marka sidaa daraadeed dalku wuxuu ku dhaqan yahay oo maaragtay ummadda kala hegaya waa dastuurka. Dastuurkii maadaama uu leeyahay rabitaanka shacabka uu leeyahay arrintan ay ka timid rabitaanka shacabka. Maanta lixda gobol dadkooda maaragtay meesha wada fadhiyaan oo xataa inta harsan la leeyahay aayaheen aan ka tashan maaragtay qofkii talaba kula deegaanadan ha yimaado la leeyahay taasa muctamadka noqonaysaa. Marka waxaan yacni isleenahay dowladda marka ay aragto yacni nidaamka meesha ka socdo madaxda in dhammaantood ay taageeri doonaan waana lagu casuumay wilib inay tagaan madaxweynaha iyo dhammaan dowladda inay meesha tagtana dad way ku casuumeen. Laakiin diidmada madaxweynaha iyo dowladda Kasokow aadan miyaanad la socon in goboladan Jubbooyinkana uu maamulka jiro oo iminka dowladduna ay maamulkaasi inkastuu ku meel gaar yahay ay aqoonsan tahay, sideed doonaysaan inaad isku waafajisaan marka Jubbooyin baa dhisan maamul la yidhaahdo oo saddex gobola
إذن كنا لح جوال بعد دوني سنة نذكر الوقت السيد دوني سنة لسقوافك شيء مركا وأنا سوافقين يا وأنا سوافق إيش أفرت ما ملك بدرس لا جبوين وحلي رأي أو ما ملك بدرس نهيم جرا والله صاري إلا تسوء يا الله صاري جبده تحت أمان ترى شباب خايشك جبده خاص نقيب يا رجال دولة إذا من أمسون في جوعان وحمام الله هذا ديجان كاسك بدرس لا لكن والله صاري ما دام الله صاري هذا بيد كسمان وأكته والسكيد لي dadkii magaalada ka qaxay oo deegaanka dadkii lahaa qaar banaanka joogan dib u heshiisin ayaa had arintan koob ka ah marka dad dastuurka la ansaxinayo dib u heshiisida waa ku hoos jirta dib u heshiisintaas waxa rabnaa hadda dadkii isku dilay kasmaan inay yimaadaan baydhaba oo dib u heshiisintaas ka faa'iideystaan taladana waa loo dhan yahay inay maartay ayagana qofna ka maqnaanin xataa qofkii tala kala rabo ama inuu gobol asiga gaar u maamuso yacni rabo waxa loo baahay inuu meesha ku jeediyo wuxuu ku mateystay in taladaas asiga la gaar noqodana dadku ku qanciyo ayaa looga baahan yahay dadkii deegaanka deganaa boqolkiiba maanta waxaan ku dhihi karaa 99 meesha joogaan inta harsan waxaan leenahay yaa inay ku soo biiraan aadan laakiin adigu haddaad aaminsan tahay in gobollada jubooyinka aanay maamulka jirin waad ogtahay axmed madoobana inuu kismaayo joogo maamulkii jubbaland oo sanadkii lasoo dhaafo dhan uu dadaal ugu jiray ugu dambeyntii isaga iyo dowladdu isaf garteen maamulku meelgaar uu meesha uu ka dhisan yahay saddexdaa gobol ku magacaaban yahay oo dalalka igada ay ku ogyihiin marka adigu ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan annaga waxaan doonaynaa inaan lix gobol samayno oo lixdaasi gobol baan noo shaqaynay annaga horta igaad warkeeda waa soo dhaweynaya waa ogolnahay igaad maslaxadda ummaddeen yay gacan ugu siinaysaa taasaan aaminsanahay in shacbiga soomaaliyeed yacni dhibaatada badan gaartay inay u gargaarayaan walaalahooday garataagihiinaan aaminsannahay barnaamijkaas runtii dada abaabuley waa soo dadaaleen waa soo dadaaleen laakiin markii dambe sidii la rabay kuma dhammaan marka hadda waxaa la rabaa wax maaragtay gadaalkooda la isku dilaynin oo maaragtay yacni khaatamahuma ku dhammaanaynin oo raali lagu wariyaha in la dhiso oo gobisha loo fadhiya anigu saasan taageersanahay walaalahan igaan waxaan leenahay taageera barnaamijkan maanta gogasha la fadhiyey oo cidna wax laga boobaynin oo la leeyahay kaalaya aan tashan oo la leeyahay kaalaya aan tashan oo qofkii diidan asigaa wax kale meel ku og ama dowladdii maaragtay taageeri waayo walaalihii isu yeertay oo gogol fartiday oo aan wada hadalno dhabaata inaan ka daalnayle qofkii markaas yani waxyaala gaaray abuurahayo asigaa maaratay yani isleeyahay asigii maaratay arkiis wax ku jiraan marka igaad ha noqoto ama international community ha noqoto ama dowladda soomaaliya ha noqoto gogashaas aan wax lagu boobaynin oo la leeyahay waxbaa naga hallaabay aan isisaxno oo aan maamul samaysan oo la leeyahay anigi taas in la aydo ayaa ila toosan qorshahan lixda gobol ka sokow diidmada dhinaca madaxweynaha iyo jubbaland oo dhinaca taagan waxaa kaloo sii dheer in qorshahan ay ku kala qaybsan yihiin dadkan gobolka degan ee baaye bakool kasoo jeeda waxaa jira in gudoomiyihii hore shariif xasan uu isaguna qorshe saddex gobolo wado magaaladii baydhabo waxaa la sheegaya xitaa in gudoonkii gobolku ay ku kala qaybsan yihiin oo gudoomiyihiina taageersanayay lixdan gobol gudoomiye ku-xigeenkiisa oo ciidan watana uu meesha joogo uu saddexda gobol wato marka in dowladdii laga hadlayo in jubbaland laga hadlo waxaaba kasii daran in dhexdiina ku kala qaybsantihiin sideed wax u wadaan aadan madoobe idinku arrintaas haddaad i weydiisay walaalkay ma jirto dad ciidan wato ama gudoomiye ku-xigeenka ciidan wata meel fadhiya iyo waxaas ma jiraan horta fanaan wariyaashi waxaan ka codsanayaa wax aan jirin oo maaragtay dhibaato ah inay idaacadaha ka shaacinin oo ummadda soomaaliyeed oo dhibaatada ka daashay waxaan jirin inay u abuuraan wariyaash taasoot waa idinka waaninaya ma jirto baydo wax khilaafa kama jiraan waa run dad markii hore raygaas barnaamijyadii aan la sheegahay oo had maaragtay had intii la isku dayey oo shaqeyn waayey dad rabitaan arrintaasogoo la toosanaydi way jiraan ayaga naftarkood markay arkeen baydhabo siday u socoto ummaddii lixda gobol markay wada yimaadeen oo arkeen dadaad arrintaas ku taagan oo had ilaa waa ilaa saasaa la yeelaale ma jiro waxaan kuu sheegayaa shirka baydhabo khilaaf maanta kuma socdo cid diidana ma jirto qofkii hoogaha maaragtay arrintan hadda aad sheegday oo ama dowlad xaggeeda kasoo yeertay hogoho dhigaxa u raarayeyn waa qanaceen marka maxaad ka yeelaysaan markaa shariif xasan iyo qorshihiisa saddexda gobol waxaan aaminsanahay in habaartay hadda barnaamijkan ay taageerayaan oo ayagana dhinacooda kusoo galayaan maahayn hadda barnaamijkan hadda in la abuuri karo oo dadkaas ogsan rabitaankooda aniga ka hor imaanaya dadkaas hayaan waa dad wax garad ah markii hore haddii taas la fududayday waxay arkeen
lixdii gobol dadkood oo meesha fadhiyo marka wax dhibaato ah oo dhinacaas ka jira ma jiraan waakeedaan ku cadda waa tahay marka fikirkan iminkaad wadaane lixda gobol idinku yaad isku hallaynaysaan guddoomiyaha baarlamaanku deegaanadaas ka soo jeeda ma guddoomiyaha baarlamaankaad isku hallaynaysaan ma cid kale aad isku hallaynaysa bal ii faahfaahi horta walaalkay yaad isku hallaynaysay naftarkeeda su-aal fiican maaha annaga ummad islaame baan nahay oo deegaankan ilaahay waafajiyo meesha degan ilaaha baan kala saarnay ilaah baan isku hadlaynana ilaahan kala saarnay ummadda soomaaliyeed oo dhan hadda maamulada dhisi maad ogtahay puntland markii la dhisahayey dadka deegaanka tashaday soomaaliland markii la dhisahayey dadka deegaanka tashaday dadka mid ayagaa tashaday oo isku tashaday dowladda soomaaliyeedna waa jimid yihiin guddoomiyahan waa runta deegaankana waa kasoo jeedaa shirkana waaba kii tagay oo asigo wufuud culus la socoto meesha tagay oo shirkan maaragtay ee soo ayday oo feeskii koowaad markii dambe ayiday oo maaragtay meesha tagay buu ahaa marka waxaan ku cadaynayaa annaga amase ummaddaas oo deegaanadaas degan oo barnaamijkaas wadato walaalahooda soomaalina waa isku hadlaynayaan caalamkan waa isku hadlaynayaan taladooda ugu weyn ilaaha bay tala saarteen ayagana waa isku kalsoon yihiin wax dhabaato ay ka shakiisiin ma jiraan maadaama ayaga dulmi iyo in dad la xaqro dad la booba qorshadooda ku jirin maba islaha wax dhabaata idinku soo socda maba islaha ilaahay toofuliidaba idin waafajiyey wiina dhistaa saasay ku fikirayaan waa tahay magaalada baydhabo waxaa jooga ciidamo amisona iyo ciidamada etoobiya markay noqoto mowqif ahaan qorshahan lixda gobol amison iyo etoobiya maxay tahay taageeradaad ka haysataan amison iyo etoobiya waa wada taageersan yihiin waana ka hadleen wax dhabaata ah oo ka taagan ma laha inay dadka ummadda soomaaliyeed maadaama lagu daalay oo runtii sidii loo caawinahay muddadan aada u fogaatay waana ka hadleen afhayeenka amison waa ka hadlay etoobiya waa joogtaa dhammaantooda waa ku faraxsan yihiin ummadda soomaaliyeed oo aayahooda ka tashanayo oo wax samaysanayo runtii aada ay ugu faraxsan yihiin wax dhabaata ana kama taagna maxaad fili kartaa oo aada isleedihiin mar haddii aad qorshihii iyo wadatashiyadii wadataan maxaad isleedihiin casharo waad ka baranteen murankii dowladda soomaaliya iyo maamulkii magaalada kismaayo ka jiray sanadka soo qaatay ee ugu dambeyn xitaa keentay in dadku isku laayeen idinku maxaa casharood ka baranteen bay kula tahay murankii dowladda iyo jubbaland runtii annagu murankaas iyo horta mid u dhowna uma jiro mala islihiin in murankaas camal meeshaas hadda ka ballaabanahayo hadda kadib ka ballaaban doonoon ismalihiin dowladdana maaragtay markii koowa la furahayey oo shirkaas la aasaasaayey waxaan kuu sheegayaa odayaashii dhaqanka iyo nimankii siyaasiyiinta arrintaas waday koow waxay u tageen dowladda ay u tageen dowladda go-aheed bay ka heleen wasaarad arrimaha gudaha warqad u qortay saasa koowdiiba lagu furay xaqiiqda markaan kuu sheego haddana maaha wax dowladda soomaaliyed lagu mucaaradayo meesha ma yaalaan marka keliya kala soo jeedin waa iska jirtaa tan amay ka fududahay tan amay ka fududahay laakiin waxaan kuu sheegayaa wax dowladda soomaaliyeed ama dhibaato u imaanayso ama looga soo horjeedo ama iyada maaragtay wixii kismaanyo mas-uuliintii markay tageen dhibaatada ay kala kulmi jireen camal meeshaas ma taallo waa meel dowladda lagu soo dhaweynayo waa meel dowladda ka talinayso waa meel maaragtay awaamiirteeda loogu hogaansan yahay laakiin taladan tana hogo ku haboon iyo tana ku haboon waa iska dhici kartaa taasi hadda waxaan isleenahay waa la isqancin doonaa waana laga wada qiibgeli doonaa haddii aan leedno adigu markaa waxaad ka mid noqonaysaa musharixiinta madaxweynaha ka noqonaya maamulkan lixda goboleed soo wadaan markay la gaaro yaan arrintaas toos ugu jawaabi karaa insha allahu aniga maaragtay waana la i dooran karaa waana sharxi karaa laakiin waxaan aniga hadda maaragtay aan la gaarin oo weli muddida dhamantay hadda kama hordhacayo waan runtii waan isleeyahay haddii aan maaragtay la i doortan qof waaye arag ahoo arrimaha maaragtay ee soomaalida deegaanadaas degan arrimahoodii wax ka qaban karo suu keeni kara inaan ahay waa ku kalsoonahay laakiin arrintaas weli lama gaarin hadda kama jawaabayo markii barnaamij gaar noqdo aan jawaabtaas bixin doonaa insha allah waa tahay marka ugu dambeyntii Sharif Xasanna dhinaciisa dadaal buu ugu jiraa isagoo markaasi aad moodo inay isku xiranyihiin dowladda uu doonaya in saddex gobol isaguna meeshu uga dhawaaqi karaba uga dhawaaqo haddii markaasi taasi ay dhacdo soo lama odhan karo meeshaasi laba maamulo isdiidan baa kasoo baxaya taas barnaamij oo aan hadda adiga unba afkaaga ka maqlayaa waxa laba isgarab socodna meeshaas ma jiraan taas haddii qof barnaamijkaas wax ka qaba uu jiro annagaa wada hadlayna waa laga wada hadlayaa oo waa la iskamcina maahayna yacni waxa laba gruub isgarab socoto oo yacni ama isdagaalahayo meeshaas kamana jiraan waxaan maqlnayna maaha weli aada iyo aad baad u mahadsantahay sheekh aadan maxamed nuur aadan madobe okay adigaa mudan
intaas ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaya barnaamijkeenii martida mikrofoonka oo toddobaadkan uu marti ugu ahaa sheekh aadan maxamed nuur aadan madoobe oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka soomaaliya haatanna ka tirsan baarlamaanka. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.